baratoobankii barkii subaxnimo ee saacadda geeska afrika magaalada hargeysa si rasmi ah loogu soo gunaanaday xarunta guud ee maxkamadda gobolka muradejeex ku leedahay gudaha hargeysa dacwad in muddo halka kaga soconaysay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani maxamed sadiiq cabdillaahi dhame oo xurriyadiisii dib loo siiyey sida uu ku dhawaaqay garsooruhu iyo hogeeyaha ciyaaraha sportska u qaabilsanaa xisbiga wadani yuunis axmed yuunis oo lagu xukumay hal sano oo xadhiga waxaana ku dhawaaqay natiijadaasi garsoore idris oo in muddo dacwadda gacanta ku hayay suuragal ma noqon in warfidyanadii goobta ku sugnaa intaasi kadib sharaxaad guud ka bixiyo dacwaddani sidoo kale qaabkee ku soo dhammaatay balse waxaa intaa beddelkeeda warfidyanada kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka wadani ku leeyahay gudaha hargeysa guddoomiyaha ku meel gaarka xisbiga wadani xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde waxaanu yidhi sidan waa markii maxkamaddu bixisay amarka sii daynta maxamed sidiiq oo qoraala waxay soo gudbiyeen ogeysiin racfaana ay ku sheegayaan inay racfaan ka qaateen xukunka oo muddo sii hayntiisa diyaarna u ahaa waxaa caddayd oo garyaqaanadii u doodayey eedaysanayaashu ee meesha fadhiyay sheegeen in xeer ilaalintu racfaan shaabadaysan oo hore looga sii qabtay xukunkiion xaakimka afkiisa ka soo wada dhammaan uu markuu yidhi waa dhan tahay ay gudbiyeen taasina waxaa ku tusinaysaa inay xukunka ka sii warqabeen oo ka sii diyaargaroobeen in maxamed sidiiq xorriyadiisa loo soo celiyo loo sii daayo oo ay doonayaan inay muddo ku saayaan waxaa muuqata in xadhigga mas-uuliyiintaasi yahay mid siyaasadaysan oo sababta oo wax eeda oo ay xadhigga ku mutaystaan lama keenin maxkamadda horteeda iyo caddayn ku filan waxaan u aragnaa xadhiggooda xadhig siyaasadeed ee faldembiyeed ay ku kaceen oo ay qarankan khalkhal ku geliyeen oo ay dad ku kiciyeen oo ay ummadda isku direen isku hor keeneen maxkamadda lama hor keenin markhaatiyadoodiina may caddayn marka waxaan ummadda u sheegaynaa in ballanqaadkii ay xukuumaddu noo qaaday ee madaxweynuhu ka uka ahaa inaan annaga xagga iyaga weli wuu ka jiraa ballanqaadkaanu qaadnay oo annagoo ummadda u tudhaynaa annagu rabshadna samayn mayno dalkana gelgeli mayno xadhiggaa iyo tacaddigaana waxaan u maraynaa intay qawaaniintu noo ogoshahay se waxaanu ka digaynaa dulqaadka dadku uu soo yaraada ninka fulaygii haddaad erido erido uun waxaa noo suurto gashay in qarannadii u doodayey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani dhankooda aragtaan sida ula muuqato ay warfidyanada u sharaxaan guleed axmed jaamac guleed difaac bismillahi raxmaan raxiim waxay ahayd niman siyaasiin ah oo lagu soo ogay dacwad siyaasi ah oo laga leeyahay ujeeddo siyaasi ah waxaana ka soo baxay xukun siyaasi ah oo maana arag inay ahayd dacwad caadi ah waxay nimadaa lagu xidhay ee laguna xukumayna waxay ahayd aragtidooday dhiibteen iyo shaqadoodii xisbinimo oo ay gudanayeen marka waxaan u aragnay in lagu caburinayey mana ahayn xukun aanu filaynay markaanu eegna caddaymihii maxkamadda loo soo gudbiyey iyo dacwadda sidii loo qaaday tusaale ahaan in ujeeddada laga lahaa caburin tahay waxaa idin caddaynayaa maxamed sidiiq dhamme oo ay maxkamaddu sheegtay in xorriyaddiisa loo soo celiyo waxba lagu waayey weli wuu xidhay sababtoo xeeraalinta iyo xukuumaddu waxay doonayaan inay hayaan oo ay caburiyaan oo ay cadaadiyaan runtii anagu taasun baan u aragnaa arrintaasi arrin sharaf darro meesha ka dhacday bay ahayd soomaaliland intii ay jirtay xisbiyada siyaasiga ee diwaan gashan waa markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan oo xisaabta ku jirta lagu xukumay dacwad ciqaaba waxa xisbiyada loo sameeyay waxa weeye inay dhaliilaan dowladda inay dowladda dhaliilaan maadaama la tartamayaan muwakiliinteeda waxa maanta ku dhacay waxaanu filayna may ahayn runtii cadaalad darre weeye soomaaliland waxaanay ku ahayd xadhigga iyo xidhishta iyo caburinta suxufiyiinta maantana waxa ku darsamay siyaasiyiinti waa ku darsamay kuba ku qanacsanaayeen xukunka soo baxaya inaanay guulaysan karin saasi awoodeed bay sii samaysteen inay racfaankii sii qortaan marka waxaan leenahay xukuumadda xadhiggaas xadhig siyaasiya weeye xukuumaddu laba arrinba ka waantoodo bulshada iyo shacbiga somaliland xaq bay uleeyahin ra'yigooda dacwaddan ayaa in muddaa laga wada dhuul sugayay go'aanka kama dambaystee ka soo baxa balse ilaa hadda ma cadda in dacwaddan ay noqon doonto mid maxkamadaha dalka sidoodii uga sii socota maadaama oo xilligan xeerlaalintu ay ka qaadatay racfaan xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka muradejeex oo faysal maxamed aadam faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa